dib xoogan ayaa badda dhexdeeda waxa uu ku qabsaday markabkani. Ciidanka damdamiska magaalada Berbera ayaa ka howlgalay baktiinta dabkani. Markabkan uu dabku ku dhex qabsaday badda dhexdeeda ayaanay saarnay wax xamuul ah, waxaana isla markiiba u gurmaday ciidanka iyagoo la tacaalaya. Dabku aad u xoog badnaa iyo dabaylo xooggan oo ka dhacay badda dhexdeeda ayaa howlgalka markabkani lagu baktiinayo waxa uu qaatay muddo dhan 2 saacadood. Waxaa kaloo iyaguna dabka baktiintiisa ka qayb qaatay gaadiidka damdamiska airbootka magaalada Berbera. Markabkan ayaa waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Darwish. Howlgalkan ayaa iyaguna waxaa kaloo ka qayb qaatay ciidanka booliiska magaalada Berbera. Ilaa hadda lama garanayo wax markabkani gubay, lamana xaqiijin. Maahana markii ugu horreysay markab noocan oo kale uu ku dhex gubto badda magaalada Berbera. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga CBA TV ee magaalada Berbera.